kulanti waan oo wanaagsan daawadayaal meel ka soo joogtaanba caawana ku soo dhawaada barnaamijkeena ilays oo aad aalaaba habeenimada jumcaha ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel 8 fiidnimo ilaa iyo 9 fiidnimo barnaamijka ilays oo aanu waxyaabo far badan shish ku saara ayaa caawa waxa uu ka kooban yahay dhanka kale waxaa isaguna ka soo qayb galay oo ka warbixiyay ama jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya iyo jaaliyadaha isku xidhahooda ahaa wakiilka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya mudane maxamed mursal oo isaguna halkaasi jaaliyadaha uga warbixiyay waxqabadkii jaaliyada uu wakiilka ka yahay isla markaana jaaliyadaha uu warbixiyay xaaladda uu halgan ku marayo isagoo ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ah mudane maxamed mursal sida tan wadankeena xaaladdiisa waxaan umaleynayaa inaynu labada socono inagoka jaaliyad ahaan waxqabadkeena iyo waxaan doonayaa inaan waxeed ka warbixiyo iyo jaaliyadaha waadeen iyo caalamka qaabka ay u shaqeeyaan iyo sida ay isugu xidhan yihiin iyo warbaahinteena meesha ay gaadhay maanta habka jaaliyaduhu ay wada shaqeeyaan awalba isku xidhnaanshaha wadatashiga go'aan qaadashada oo maanta lagu tilmaami karo jaaliyadeennu inay yihiin jaaliyadaha ugu dadaalka badan inkasta oo la kala dadaal badan yahay haddana waxay hirgeliyeen shirmooyine 12 sano socday sida halkanku maanta uu socday xafada jabaadka uu wado haddaba daawadayaal kuma eko oo keliya jaaliyadaha shirka isugu yimaada ama jaaliyadaha ka soo qayb gala shirkaasi dhammaanba soomaalidu ogaadeen iyo keliya ee waxaa ka soo qayb gala dhammaanba ummadda soomaali weyn meel kastoo ay joogto haddaba waxaa dadkii shirkaasi ka soo qayb gala ka mid ahaa jaaliyadda soomaaliyeed ee ka soo jeeda jamhuuriyadda soomaaliya ee ku dhaqan waddanka australia guud ahaanba sida aqoon-yahanada culimaadiinka odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada haddaba jaaliyadda soomaali weyn ayaa waxaa u hadlay oo matalayay aqoonyaha lagu magacaabo aways amiin oo ka warbixiyey sida ay ummadda soomaaliyeed ugu dhibaataysan tahay dacallada dunida islamarkaana halganka soomaalidu ogaadeen iyo ay shacbiga soomaaliyeed u garab taagan yihiin waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan dhibka soomaali ka jira u baabaaya waxaa maanta dhibka soomaaliya ka jira u sabab ah dowlad ku sheega etoobiya haddii maanta odag gacan u siiyo hawsha iyo maanta gacan ku hayso waxaan aaminsanahay dhibka soomaali ka jira inuusan jiri doonin cid kastoo dadaal gasho maalin maalmaha ka mida guul way gaaraysaa haddii aan lagu dadaalin aan la qoorin oo hanti aan la qoorin oo bur aan la qoorin oo aadan bixin dhaqaale aadan bixinin oo aadan dadka ka daadicinin qadiyadda ogaadin meel lama gaarin waa inaad bixisaan waa inaad ogaato meel dhaqaale bixisaan anigoo ka hadlaya magaca jaaliyadda ummadda soomaaliyeed ee gobolka victoria waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda ogaden ee victoria dadaalka weyn ay gashay dadaalka
وتشنو هدو الى هيدما ان شاء الله تعالى جاليه دوسي اادو هرس ريسا اسو ابا بشي اساس كجبهه ودنيه خورينت اوغادين يا سيدي لو خوسي لها ايا وها هلكاسي خطبه دهر او دينعيه بدن تابانيسه كجيديه ميد كميده مسؤولينته جبهه ودنيه خورينت اوغادين يا او لوغ مغاقابو مدن احمد ياسين شيخ عبدي ايا سي وافي اوغو خوغ ورمي حالده مانتا اسغ او سيده كلا شعبي كو غوبابي اني لغا مارمانتا اني سي لبن لابان تاغيرده اي وهيان هلغن كودا حق اه dhanka kale waxa dadkii halkaas ka qayb galay kamid ah ururka ardayda ogaadeen ee loo yaqaan OSFUK oo kala qayb qaatay jahiliyadda Soomaalida ogaadeen ee Leicester xafladdaasi ay ku maamuseen sanad guuradi jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen lafta gudahayo tibadaba ku gudha manciito ukuntaday dulkeeni oo adoo yaro sankorta ku dirsadaan ku ogaayeen iyo waa sidaa wad weynatay maanta waad andaysaa dhayr dhuboy hadda dhunta imarisid sida dheeftan caloosna ku dhigalna laakiin dhunta xafladdaasi ay ku maamuseen sanad guuradi jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen mar waxa liima gobaad oo ka tirsan ururka OSF ayaa hadalka kooban ka jeedisay halkaas waxaan hadaladeed kamid ahaa sida tan waxaan leeyahay guul iyo gobnimo waxaan leeyahay walaalayaal waan in garab taaganahay idin ma moogin insha Allah waqtiguna ugu dhow yahay guuleysta xornimaduna way soo socotaa hadalina intii dhimatana alaahu naxriisto inta nool insha Allah waxaan rajaynayaa iyagoo xornimo iyagoo xoroobay iyo anagu xoroobay ilaahay inuu wadankayaga isugu kaayo keeno alaaga asareeyay guuleysto